حكومada Soomaaliland ayaa ka hadashay warbixinaya qoraalo ay sheegtay in loo diro dunida gaar ahaan hay'adaha Soomaaliland ka taageera dhinacyada siyaasadda iyo horumarinta wasiirka wasaaradda qorsheynta Soomaaliland Dr. Ahmed Aden oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay in xaaladaha dalka gudihiisa ka jira si degdeg ah aynu la wadaagno hay'adaha kala duwan ee dunida ayna taageera waxaan ka xumahay in wararka iyo arrimaha gudaha markeena isku khilaafno in riboodada iyo qoraalada aad loogu degdego loo qoro inagoo ceebal sheegayna loo qoro hay'adaha dibadda gaar ahaan hay'adahan inaga kaalmeeya meelaha qaarkood siyaasadda iyo dhaqaalaha qaarkii taasina waxaan aragnaa inay tahay ceeb iyo foolxumo ay tahay war inaga ishuran inaga wada joogna gacmo gelin jirna hoos baa loo dhaqaa laakiin waxaa isku haystay fadeexadaada inaad banaanka dhigta maaha muhiimna waxay tahay inay inagu ishuranahay wada hadalno oonu xisweydiina ayaa ka muhiimsan shay kastaba falaasifada reer galbeedku waxa ay ku soo gabagabeeyeen dagaaladii badnaa iyo xuruubtii ka dhacay yurub waxay yidhaahdeen markii dambe marka la isbaabiyo ama nuclear la isku dhufto ayaa miiska iyo kursiga la wada fadhiistaa oo laga heshiiyaa wixii mustaqbalka laga yeelayo iyadoo malaayiin ay baabaaday sida maanta ay ka arkayniba shaashadaha arrintii Itoobiya gudaheeda ka dhacday sida loo soo gabagabeeyey ee heshiiska looga galay la soo fadhiistay raggii isku calool xumaa ee ma dagaalamay marka waxay yidhaahdeen war haddaynu marda ku dambayn doono miiska war miiska maan soo horreysiino amaynu wax badan aynu furfurnaa ama aynu qaboojinaa sidaa awgeed waxaan ugu baaqayaa markastaba in miiska wadahadalka iyo wax isweydiintu ay noo horreysa innaga ee aan buuqa iyo qaylada iyo xumayntu aanay inaga soo horrin markastaba dowladda Soomaaliland marna may awoodin manay xirin inay furto albaabada wadahadalka taasuu dalku inoogu degayaa laakiin aflagaado ceebayn fadeexad isqabsi iyo sumcaddu la iska dilaa meelna ma joogisto adduuna uma wanaagsana aakhiradeena dad ahl iyo qaraabo iyo nasab iyo ab iyo israbaanahay inaynu isku xumeyno maaha waxaan ku dhiirigelinaa ka dhammaanba ummadaba in loo jeesto dhinaca nabadgelyada marxaladda xasaasiyan ku jirana sidii ilaahay waxaan ka baryaa ilaahay sidii aynu markasta ugu bixi jirnay maraaxilkaas ilaahay sidaqsilay nooga saaro aynu baril hadalkan wasiirka wasaaradda qorsheynta Soomaaliland uu jeediyay ayaa ku soo beegmaya xilli xaalad siyaasadeed oo adag ay ka taagan tahay dalka isla markaana beesha caalamku ay isu dhow la socoto xaaladaha ka jira Soomaaliland Ismaaciil Cabdi Xasan Saab TV Hargeysa واو اسبيكي سوف يعيز احيانا ما تكيش يا سماع ما شاء الله سيح معاك كوش بصري واحد كوش بتحيل مفرم طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا